عشتو ما تلاقي كتير دير باو دحية بدير باي دير دحية ميلا ولا هين ميلا ريم برع هين ما ريت ما تقلب هذا سوق عذارى ده نحن نيرش إنسان مو يلي تكلم إذا ليت كويس سنة وعندوني يا وادو كينو دل كشرمل كلا ده شرمل تقال كي لما نجي دمر كي لقب بوليس تي ولا بيبي دير بالوسمي وايد عيش أنا واحد نقدل دولة ده يا ريال يوروبا كم نقدل لكن مرك يا ركان القيب سنان توي دباتك وطاي وي هرم مرلاك وطاي دل كي ترد الكوو مدومي ما انت روا حويان دل كا مدوغو يروبو حوكوي وانا دل كا اللي حاب ايشان كدولو دي هدوك مارتين في توبا وكرا دل كا كسو حيقو حليرا جرم الكيو ايشان كدولو دو في توقنا غير هذا سيدا درتين وحدوني الله انا ما انت عمدو دان وعدك كوات كاسي سان عدك الله هذا الحق ولو يدينا اذا كون مطهرا سان اذا الله سيحنين عبد الرحمن يدي ولا لا يلو صد الصنادون ما ضركتي صومنا وهربنا وكل سبب كل هذا ما تدرك كعبنا دوني الله هو وين بدر كنا تعلم ان هوتيل كان يريد وكي يلوم iyo xisbiga iyagaan in badan oo kamid ma aragtay iyo deegaanka aan ducaa wajigno wax weeyaan odayaashii midkadkiini iyo culimadiini iyadoo dalkeenu ma aragtay oo jarka ka luso ayaa ilaahay ma aragtay odayaashii uu soo diray oo salaadintii uu soo diray oo ma aragtay in birta la isku waafaysanayo ayaa uu soo kala gurmadeen hakuur erina gidaarada iyo siyaasadaha dhalanteedka ee madaxda madaxda Hargeysa joogta markay shaqada ku fashilmaan si ay kursiga u joogan Hargeysa ay ka soo dhoofiyaan ay yiraahdaan burcu isma talaabi kartay deyr baa u dhaxaya ma deyr baa idin dhaxaya meela walaalahay meela reer burcu ahay maalinta kalbeed u soo kacdaan anaga nayrashiisan mooy yeli tagla meedan idin tooysanay doonaya waad ogtiin dalka jarmal kala dha jarmal dagaalkii labaad ee adduunka markii laga guuleystay waa la qaybiyay deyr baa loo sameeyay way dhiifeen waxa noqdeen dawladaha yar yar ee Yurub ay ka mid noqdeen laakiin markay arkeen in qayb sanaantu ay dhibaato ku tahay oo ay horumar la ku tahay dalkii jarmalku uu midoobay maantana waxa weeyaan dalka midowga Yurub ugu xoog weyn waana dalka lixaad ee shanta dawladood ee adduunka maartay fi toba war kala dalka ku soo xiga waxa la yiraahdo jarmalka iyo iyo shanta dawladda oo fiito kala la yiraahdo sida darteed waxaan doonaynaa in maanta midowdaan oo codka koowaad ka siisan codka labaad ee xaq u leedahayna idinkoo mudaharaasan idaan la seexnin abdirahmaan iyo deeq walaalay ilaa saddex sanadood ma aragtay soomana oo haradna oo kursiga ku dheerada in maanta darka ka cabina doonayna oo taladeenu halka u badiso anagu ma aragtay waxa isidii iska sii wada dhameysaa oo shaada oo taladoodana waayaan waxa lagu raadaa reeb ruux qalbigaa ku badan yahay baa lagu raadaa waa in qol islaamina ruuxdeena isku xiran isku doonis baan noqonayna waxaan ku soo gabagabeynayaa walaalayaal waxaan u baahanahay waa dareemayaa baahida bulshada inay haysato waan dareemayaa magaalada ma aragtay dagaalkii halka ka dhacayna wiil saameeyay wadada ba xiratay dhaqaale ahaan ma aragtay magaalada hoos u dhacday haddii idin jecel yihiin xukuumadda maanta joogta oo ay jaarkii iyo walaalahayni dowladda inala lahayd nuxulaysiyeen waxay heedeen ay yiraahdaan war barbagaas kuwaas ku socda wadada ha la furo aynu dadku waxa kale iibsadaan inay yiraahdaan bay waxay ahayd inay jananadeennii iyo askarteennii maad aragtay maxaabiista inay maali kariya ka hadlaabeen si loo soo siidayn lahaa askariga kale maanta burcad joogaan baka boor ma joogaa wuxuu dhiiranayaa marka walaalkiisa xidhana maxbuuska loo haysto la jecel yahay la kaba socdo waa dadkiino yuhuuddu waxay ka arilaaday hal askariyo la qabtay sababta ugu arilaaday maad garanaysa waxay ogyihiin askarigan xorta ee la qabanayay inaanu dagaalamayn haddaan isagoo kaala daba cararayaan u arag waxaynu ka filaynaa inay askarteena daba yacaano salaakiin faysal cabdi bootaani iyo saraakiisha kale la xiran aynu aragno xukuumad iyagoo baadi goobaya oo xitaa adduunku baadi goobaya adduun ma la noogu soo siidaynayaaba la yidhaahdaa waayo waxa macnaha leh maaha dhulka maaha waa dadka wey haddii uu janaku macno yeelan waayo askarta kale ma dhiiranayso ma dhiiranayso taana waxa la doonayaa in maad aragtay inta uu isbedelku dhacayo waa ognahayo dhiiranaan badan bay ku jirteen laba dagaal ma geli karno doorashadu waa dagaalkeen wixii dagaal inay intaa wiil laga reebayn soo ma doorashadaynu galaynaa madaxweyne fiican baynu dhalaynaa soo ma
وعكسه كبر كبرين يا وأن سنتين بلشدة ظروفها استنى ونوجن هاي أورك كان واحد دوني داينه ما ذلك بلشدة نسوع اليوم وعصور تنبوها جيسان لقونا عليه دعين قبل كان وحي وحق هو لها اللي بسوع اليوم وما ذلك قبل كان لدسو أو ما ذلك تي حرمي عافمات يو يوي كوي وحبر شدة إيه كوي ما ذلك تي إليه تقارب اللي جيسوع اليوم آديات بعد ما سنتين وارد السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.